kulanti waxaan u xiisalay dhamaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij khaas ah annaga oo barnaamijkani uu ka soo baxay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden annaga oo ku sugan xafiis cusub oo Somaliland Diplomatic Mission oo maanta xariga laga jarayo sidaad arkaysaan halkan waxaa jooga madaxdii qaranka Somaliland waxaa jooga diblomaasiyiin waxaa jooga aqoon-yahano safaaradii Somaliland ama Somaliland Diplomatic Mission xafiiskaas oo maanta halkan xariga laga jarayo runtiina waxa ay tahay meesha goobtan aan ku sugannahay waa faras magaalada Stockholm waana markii ugu horeysay taariikh abid ee laga furo xafiis ama Somaliland Diplomatic Mission haddaba waxa halkan ku sugan wasiirka arrimaha dibadda oo hogaaminaya wafdi aad u ballaaran waxa jooga in la taliya madaxweynaha dhinaca saxaafadda waxa jooga madax kale oo ka socota iyaguna in ururada bulshada sidoo kale diblomaasiyiin ajnabi ah oo runtii qadiyada Somaliland aad ugu ololeeya ugu horreyn waxaan ku soo dhaweynayaa safiirka Somaliland ama wakiilka Somaliland ee waddanka Sweden Sakariya Xasan Wacays oo aan leeyahay in Sakariya ku soo dhaw telefishinka qaranka adiga oo marka dambena ku soo dhaweynaya in wasiirka arrimaha dibadda ugu horreyn adigoo dadka uga waramaya guud ahaan iyo ujeedada maanta kulankan bismillahir rahmanir rahim assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan jeclahay horta fursaddan inaan uga faa'iideysto in aan dhammaan dalkeenii shacbi iyo dawlad iyo ciidan aan halkan hambalyo uga diro ku aadan 18 May maalinta qarannimada Somaliland oo aan leeyahay hambalyo dhammaanteen waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in Ilaahay roobkii inoo keenay oo abaarihi aan ka soo doogsanayna aad iyo aad baan maxay Ilaahay ugu mahadnaqaynaa runtii sidaad ka dhawaajisay waxa maanta aynu kulankeena ku daaran yahay in aynu furano xafiiskii diblomaasiyadeed ee wakiilka jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Sweden runtiina waxa ay ku timi taakulo iyo maxay gargaar aan ka helay xukuumadda jamhuuriyadda Somaliland uu hormood ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Somaliland iyo runtii wasiirka arrimaha dibadda Saacad Cali Shire oo in aanu xafiiskan furo qayb weyn ka qaatay xafiiskana waxa uu soo maray maxay marxalado kala duwan muddadii marka 4 bilood ah aan maxay xilka la magacaabay waxaanu saaray culays in aanu maxay furo goob u qalanta qaranka jamhuuriyadda Somaliland runtiina aan rajeynayno inuu maxay wasiirkuna uu nooga marxaati kici doono run ahaantiina waxay xafiiskan waxa ku yimi shaqo aan ku wada midownay dhamaantayo aniga iyo maxay asxaabteeda ahaato maxay gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyada Somaliland oo community nooga wakiila Michael Torstenson oo ah maxay wakiil sharafeedka maxay jamhuuriyadda Somaliland ee Europe sida oo kale gudoomiyaha gudida ictiraaf raadinta Maxamed oo anaga oo mid ah oo runtii aan odhan karo wasaaradda warfaafinta laftigeedu qayb ka ahayd oo Cabdikariino iyo dhamaanteen inagoo mid ah in aynu maanta ka mari dhalino maxay waajibaadkii uu nagu lahaa dalkeenu oon u furo maxay xafiis kaasoo maanta ay farxad weyn noo tahay in uu noo joogo maxay uu nagala qayb qaato iyadoo runtii aan aad uga mahadnaqayno waqtigiisa aad u yaraa wasiirka arrimaha dibadda Saacad Cali Shire oo shaqooyin aad isku xiga qaban doona inuu na siiyay maxay opportunity-ga amba maxay waqtiga uu nagala qayb qaato xariga nooga jiro marka farxad weyn bay noo tahay mudane wasiir in aad goob joog ka noqoto oo xafiiskan maxay aad noo furto oo maxay naga aqbasho inaan ku sii shaqeyno oo aad xariga nooga jirto taas ayaan maxay mudane wasiir maxay ka codsanaynaa بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله marka ugu horeysa reer Somaliland oo dhan meelay joogaan baba halkan waxaan uga soo dirayaa salaan iyo hambalyo ku aadan sanad guurida 26aad markii la soo noqonay xornimadeennii 18 May 1991 waxay noo tahay farxad iyo sharaf inaan ka soo qayb galno munaasabadan aad iyo aad ka qaaliga u ah ee lagu furayo xadhiga laga goynayo xafiiska Somaliland ama safaaradda Somaliland ee Sweden ee ku taala magaalada Stockholm inkastoo muddo fara badan halkan aynu wakiilo ku lahayn haddana waa markii ugu horeysay aynu xafiis ka furano xafiiskaas runtii wuxuu mid aad iyo aad loogu baahan yahay wuxuu ka shaqeyn doonaa xoojinta iyo adkeynta xiriirka labada dal buu ka shaqeyn doonaa isla markaana wuxuu adeegi doonaa bulshada reer Somaliland
ee Suudaan ku nool wuxuu noqon doonaa xafiiska runtii cid kasta oo u baahan Soomaaliland warka heshaba hadday yihiin maalgashi hadday doonayaan iyo hadday yihiin kuwa dalxiis u socda iyo hadday yihiin kuwa hawl kale u socda xafiiskii ku soo hirinayaan imanayaan ee ku xidhaya Soomaaliland ayuu noqon doonaa dabcan xafiisku keligii hawsha faraha badan ee lixaad kale ee loo igmaday ma qaban karo haddii aanay jaaliyadu gacan ka siinin marka halkan runtii waxaan uga dirayaa baaq jaaliyada reer Suudaan inay xafiiska la shaqeeyaan oo taageerada u baahan yahay ay siiyaan munaasabadanu waxayna ay ku soo beegantay sidii marka hore baan yiri sanad guuradii 26aad bay ku soo beegantay sabab maasheen baba sanadkan waxaa la go'aansaday in lagu xuso taageero loo fidinayo dadkii ku tabaaloobay abaarihii baana ee soo maray dad far badan ba xoolihii runtii ka baxeen oo baahan in la xooleeyo waxna la qabto waxaan runtii aan rajaynayaa uguna baaqaya kuna boorinaya dadka reer Soomaaliland oo dhan inay qayb ka qaataan taakulada loo fidinayo dadkeena abooruha mantaqan ku tabaaloobay abaaraha waxaan jecelahay halkan inaan runtii uga mahad celiyo dadka tacabka badan iyo maalka badan ee jeebkooda geliyay sidii loo furi lahaa xafiiskan waxaan jecelahay gaar ahaan inaan magacaabo safiirkeena Zakariya halkan midigteeda taagan iyo Michael iyo Mikael halkan maxaan isna bidixdeeda taagan iyo ilaalay intii la shaqeysay inoo suurta gelisay xafiiskan sidii uu furmi lahaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iminkan waxaan ka furaynaa xariga ووزيرك arrimaha dibadda Soomaaliland oo xariga ka jaraya Somali Diplomatic Mission waxa daawanaysan daawadayaal had waa tahay daawadayaal barnaamijkeenan ayaa inoo sii socon doona in runtii xafiiskan cusub ee maanta halkan laga furay ayaan jecelahay inaan kelmad ka weydiiyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland muhiimad noocee buu u leeyahay walow aad sheegtay haddana gaar ahaan qadiyada madax banaanida Soomaaliland xafiiskan maanta Sweden oo ay ku noolyihiin in ka badan 50,000 oo Somalilander ah si weyn u daneeya guud ahaanba arrimaha geeska Afrika haday tahay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland intaba bismillaahir rahmaanir rahiim horta xafiisyadena dibaddu inta badan hawshay qabtaan waxaad oran kartaa waxay qaybsantay ilaa 4 mid waa siyaasadda waxa kamid ah ixtiraaf doonka Somaliland hadaynu nahay xaq baynu leenahay in ixtiraafo si kasta aad u eegto badan dhinaca sharciga aad ka eegto dhinaca taariikhda ka eegto dhinaca mataqaana bini'aadanimada aad ka eegto laakiin runtii sidaynu moodayno leenoma yaqaano marka waxaan rajaynayaa xafiiskan inuu kaalin weyn uu ka qaato sidii dadku ay noo baran lahaayeen sidii markaa qadiyadeena ay noogu taageeri lahaayeen isla markaa xafiisyadu waxay qabtaan waxa kamid ah horumarka xagga dhaqaalaha marka waxaan rajayn doonaa insha Allah inuu noqdo jid la inoo soo maro maalgashayaasha reer Sweden ay mataqaana inoo soo maraan si ay wadankeena u maalgashan lahaayeen idin laftigeeda waxaan jecelahay kulli wuxuu qaban doonaa waxyaabaha consularka ah ee safaaraduhu ay qabteen viisooyinka iyo waxyaabaha aynkaas oo dhan waxaan noqon doonaa insha Allah meel xiriirisa jaaliyadeena reer Sweden Mikael Torstensson, how do you feel today? This is a day to be proud of, I believe. This is a great day for Somaliland and the right of Somaliland among the nations of the world. So it's an historical day when we take a step forward towards recognition for the nation of Somaliland, and I'm so proud to be here today and happy also. And I just want to congratulate all Somalians in the world for this step to establish this office in Stockholm. It will mean a lot for the progress when it comes to recognition of Somaliland and for Somaliland's place among the nations. So thank you. Mikael Torstensson waxa uu yiri waxaan maanta halkan hambaliyo uga soo jeedinayaa xafiiskan diblomaasiyadeed ee maanta ay Somaliland ay ku yeelatay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden isagoo dhinaca kalena hambaliyo aad u ballaaran u diray dadweynaha Somaliland meel walba caalamka ay joogaan Moses oo isaguna ah la taliyaha dhinaca arrimaha siyaasadda ee xafiiska Moses, welcome to Somaliland National TV. How do you feel today? As a friend of Somaliland, I feel very proud to say, first of all, I would like to say congratulations in your re-independence day. This is 26 years ago that Somaliland decided to distance itself from the rest of Somalia. Now having this physical presentation here in Stockholm, it will make our work towards the different institutions in Sweden very easy. وحيري موسى أو la taliyaha runtiina diblomaasi sare oo degan waddanka Sweden waxaan hambaliyo weyn u dirayaa yani in ay tahay arrinkan arrin aad u muhiim ah oo qadiyada Soomaaliland madax banaanida si weyn uga qayb qaadan doona la taliyaha madaxweynaha dhinaca saxaafadda oo isaguna kamid ahaa
dadka lagu soo casuumay xarig jarkan ayaa waxaan leeyahay bal khadar adiguna ka waran maanta dareenkaaga safaarad xafiiskan missionka Soomaaliland halka ka furatay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إلهي بهرت ما هذا وردن لأنه سورة قليل إن كلنا ما أنت فريتان كحفيز كان Somaliland mission in Sweden أردت كسب بيجمع معلن تاريخية أو كوبيجان سنة جورد اللي حلا بعتناد كسب ورقتي معلنتي إنه مدح بناني دين حلني وحيكون تمترنتي وددال كسياسة دارمها تبدأ حكومة أو هجامين أيوه أحمد محمود سيراي مدحوينه هنا iyo wasiirkeena arrimaha dibadda Dr. Saad Ali Shire oo runtii aanay la'aantii suuragal noqoteen in xafiiskan la furo oo waxaanay u tahay taariikhda u galaysa wasiirka iyo xukuumadda madaxweynaha uu hogaaminayo Axmed Maxamed Siiraayo waxaanay muujinaysaa in ambassadorka cusub ee loo soo magacaabay dhawaan waxqabadkiisii u horeeyay inay tahay inuu xafiis ka furo muddo dheer iyadoo aanu ilaahay inoo qadarin inuu xafiis ku yeelano laakiin waa ilaahay mahadi isagana taariikhda u galaysa ambassadorka waxqabadkiisii ugu horeeyay qayb kamid ay noqonaysaa nasiib uu yeeshay inuu ku soo beegmo xilli la furayo safaaradda xafiiska wakiilka Soomaaliland waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay suurtagelinta xafiiskan ee ugu horeeya safiirku ay ku xigaan jaaliyadda iyo gudoomiyaha jaaliyadda Mustafa oo runtii iyaga la'aantood aanay suuragal noqoteen xafiiskan wax badan buu ka tari doonaa arrimaha aqoonsi raadiska isku xidhka bulshada waa bar lagala soo xiriiri doona kulmin doonta dadka reer Somaliland xiriirka dawladda Sweden wax weyn ka tari doonta waayo markaad weelkeeda la timaadaad wax ku helaysaa hadii la yiraahdo marka waxaan leeyahay wasiir Saad iyo safiirka wada asiibteen ilaahay idinka jazaaysiyo taariikhda idin xusi doonta inaad noqoteen maalinta taariikhiga inaad idinku keenteen oo waqtigii aad mas'uuliyadda hayseen aad hirgeliseen oo fuliseen waa wax shacbiga reer Somaliland idin og yahay jaaliyadana waxaan leeyahay idinkoo isku duuban jaaliyadda Scandinavian-ku waa jaaliyadaha ugu qiimaha badan dalka wax badan galiyay dib u galiyay ay kamid yihiin aniguna nasiib baan u yeeshay inaan maanta halkan Europe ugu soo horeeyay iyadoo xafiis Somaliland laga furayo inaan goobjoog ku ahaado marka dhamaantiin intii gacan ka geysatay waxaan leeyahay waad mahadsantiin ilaahay jazaa'id idinka siiyo jaaliyadana guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan safiirka Somaliland iyo xafiiskan oo noqdo mid ka turjuma danaha reer Somaliland markaynu isku duubnaano aynu meel ka soo wada jeesano ayuunbay Somalilandna wax noqonaysaa waad mahadsantahay la taliya madaxweynaha Khadar Cali Gaas dalada guud ee Somaliland ayaa iyaduna dadaal weyn u gashay la fahanteedu wada shaqeynta inay dhex marto arrinkan qayb weyn la fahantoodu runtii ka qaatay Mustafa oo ah gudoomiyaha daladaha guud maanta dareenkaaga ka waran xafiis Somaliland oo calankii Somaliland goob istiraatiiji safaaradihii baa inaga soo horjeeda waaweynaa bal ka waran maanta dareenkaaga bismillaahir rahmaanir rahiim waad mahadsantahay dalmar runtii maanta farxad aad iyo aad weyn ayay aniga iyo mujtamaca reer Sweden ku nool ee diaspora ay u tahay waa maalin qiimo badan runtii xafiiskani aad iyo aad baa runtii baahi weyn lagu qabay waa ilaahay mahadi in runtii maanta aan fursad helno inaan halkan ka furno xafiiskan runtii wax badan buu runtii soo kordhin doonaa haddii ilaahay yiraahdo dalada iyo qurba jooga reer Sweden ee reer Somaliland aad iyo aad bay runtii ay nolol shaqeeyaan safiirka la shaqeeyeen iyo intii ka horeysayba haddii ilaahay yiraahdo xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis wanaagsan oo runtii dad badan oo cadaan ah ama reer Sweden soo jiidan doona oo runtii mustaqbalka wax weyn itiraafkeena ka tari doona aaminsanahay weli daawadeel waxa noo socda barnaamij si toos ah uga soo baxaya xarunta Somaliland Diplomatic Mission ay ka furatay centralka magaalada Stockholm oo runtii safaarado badan goobtani ay ka dhow yihiin maxamed badda ayaan waxaan doonayaa inuu agteeda soo istaago oo isaguna ka mid ah diblomaasiyiinta sidoo kale groupka u dooda qadiyada dhinaca itiraaf raadinta maxamed ka waran maanta dareenkaaga iyo xafiiskan maanta xariga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ka jiray bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore horta iyo golowna hambalyo diro dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta joogaan oo ku hambalyeeyay la xilaata guurida ilaahay sanadkiisa khayr inoo gaarsiiyo ixtiraafkana inoo soo horeysiiyo runtii waxa lagu farxo dalmar wada maansantahay marka koowaad waxa aad loogu farxo way runtii muddo dheer baynu sugaynay inaynu helno
maxaan ku rahdaa qalabkii ama facilitieski aynu ku maali lahayn xidhiidhada caalamka aynu la sameynay gaar ahaan waddankan aynu degannahay Sweden runtii wax loo dhigaa ma jirto baahi weyn buu u qabnay wax badanna wuu tari doonaa oo xaqiiq weeyaan oo meeshii lagu soo hiranayay uu ka bilaamayay maxaan ku rahdaa lagu unki lahaa ama lagu sii xoojin lahaa xidhiidhadii aynu hore u sameynay runtii aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan ka qayb qaato maanta joogo waxaan ku hambalyeynaya runtii Dr. Saad aad baan ugu hambalyeynaya dhiiradaanta ku dhiiraday inuu kaga dhameeyo xafiis inaan ku samaysano safaaradaha dhexdooda oo saddex safaarado jaar lanahay wax aad loogu farxayo runtii rawaad aad baad u mahadsantahay waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi aan ka qaadayo diblomaasi sare jaamac Sweden jaamac agteeda soo istaag halkan waa usoo noqon doonaa diblomaasi hore waxaad ahayd jaamac diblomaasi hore waxaad ahayd guddoomiye hore guddiga komishanka qaranka Somaliland waxaad maanta goobjoog u tahay xarun Somaliland Diplomatic Mission oo xariga laga jiray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu inoola joogo bal arrinkan ka waran maanta dareenkaaga ee wadaniyadeed bismillahir rahmaanir rahiim salaatu wasalaamu ala rasuulillah horta marka hore ilaahay baa mahad iska leh halkan isku keenay inagoo nabad qabna waddankeena roobku u shubay horta munaasabadan furitaanka Diplomatic Missionka Sweden Somaliland ee Sweden waxa horta inuu ayaan badan yahay lagu garanayo wuxuu ku hagaagay munaasabadii 26 guuradii Somaliland aynu la soo noqonay dawladnimadeeni taasi horta waa calaamad fiican oo muujinaysa sida xafiiskan uu hoodada u leeyahay waxa inta ay raaca horta halkan wasiirka arrimaha dibadda iyo Dr. Saad Ali Shire iyo wakiilka Somaliland Sweden Sakariya Xasan Waciis halkan aynu imika joogno waa Stockholm qalbigii Stockholm weeyaan waa meelaha Stockholm ugu mudan haddii nabadka galaya safaaradu ka jiraan kolka horta halkan oo kale in la helo dhaqaale iyo tacab iyo haddii nabadka galaya magac bay u baahan tahay in lagu aamino oo halkan diblomaasiyiinta dhexdooda xafiis lagaga kareeyo adigoo aan immunity iyo recognition haysan horta dadaal un bay ku timaadaa taasi horta waxa lagu bahdiyo weeyaan safiirka iyo wasiirkuba ma hadda way leeyihiin waxa kaloo jirta inaynu ognahay halkan wasiirka arrimaha dibadda Saad Ali Shire isagoo wasiirka qorsheynta iyo isagoo dirbiga wasiirka arrimaha dibadda halka uu noogu yimid waanu ku canaanan jirnay inaanu war Sweden baahi badan baa ka jirtay maxaa loo furlaayay tiyo taagtaagno ognahay horta in mujtamaceena halkan degan jaaliyadda reer Somaliland laga soo jawaabo oo baahidoodii ay u qabeen inay yeeshaan Diplomatic Mission la tixgeliyo tiyo dhaqaalaheena iyo waayayna aynu ognahay waa arrin aad iyo aad ugu mahadsan yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo dawladduba waynu ognahay taagteena dhaqaale laakiin waxaan filayaa xafiiskana xafiis noqon doona mid u dhuun daloola dalkan Sweden oo deeqaha dalalka Afrika iyo kuwa ugu mudana weelkii aynu wax ku helaynay ee Diplomatic Missionka ahaa ee aynu kula xiriirinay dalkan Sweden ayaynu samaysanay taasina waxa ay ruuska yimid maaha tacab aan garan karayo intuu leeyahay ayuu ku yimid ilaahay baa idinka jasaaysiin doona anaguna haddaanu jaalidaan dadka halkan degannahay waxa la xun kala hadhayna ma jiro haddii xataa loo baahdo in aanu ka qayb qaadano dhaqaalaha xafiiska dee waxa weeyaan wax noo diidaya ma jira in haddii dawladdu ay meelaha qaarkood ka bixi weydo in la kabo oo aanu xoog iyo ku kabno oo xoog iyo maskaxba lagu kabo yani waxba kala hadhi mayno waxaan rajaynayaa inuu noqdo meel in wada anfacda oo Somaliland deeqda oo insha Allah taala sida aynu halka ugu jirno oo fogeyn bay ictiraafkina inuu ugu yimaado oo daryeelkii kale ee diblomaasiyiintu lahaydna ay noogu darsamo wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh dhalinyarada ayaa iyaguna maanta dareenkooda ka hadlaya cabdi oo kamid ah dhalinyarada Somaliland ayaa dareenkiisa ka waran maanta xafiiska halkan laga furay horta anigu shakhsiyan aad iyo aad baan u faraxsanahay anigu Stockholm caasimadan aad baan ugu koray meesha laga furay safaaraduna waxa waa meesha ugu muhiimsanayd dhalinyarahana waxa sheegi kara markuu qofku Sweden ku korayo oo arko Somaliland xafiisna lahayn ayna lahayn meel dadka lagu casuumo ay Falastiiniyiintu xafiis leeyihiin oo imka dawladda Soomaaliya lafteedu ay safaaradda dib uga furanayso waxaan aamsanahay in ay ahayd waqtiga ugu habboonayeen maanta aan furano waana meel aad ugu muhiim u noqon doonto dhammaan dhalinyarta dalka Sweden degan dad badanna waa u diyaar weyn u baahnaan meel la isku yimaado lagu shiro arrimaha Soomaaliya lagu gorfeeyo iyo siyaasadda iyo safaaradda sidii loola shaqeynay safiirkana la isku yimaado aad baan ugu faraxsanahay
runtii daawadayaal barnaamijkeenii khaaska ahaa ayaa waxa uu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii wasiirka arrimaha dibadda maanta runtii safar kale ayuu tegayaa. waxaa jirta sacadatul wasiir inaad berrito uu mudaharaad ballaaran uu ka dhacayo waddanka ingiriiska, caawana aad u safri doonto. bal ka waran isaguna barnaamijkaas iyo ka qaybgalka aad ka qayb qaadanayso iyo qadiyadda somaliland sharafta uu leeyahay. bismillahi rahmaani rahiim. saad sheegtay waa berrito oo ah 18 May waxay noqonaysaa sanad guurideenii 26aad aan kula soo noqonay madax banaanideena. waana la xusaya meel walba waa laga xusaya, ingiriiskana weliba si ballaaran baa looga xusaya. banaanbax baa lagu xusi doonaa insha allah, petition amba codsi baa lagu xusi doonaa, shirweyna waa laga qabanaya insha allah, shirweynahaasna waan ka qayb geli doonaa. marka waxay runtii ay noqon doontaa munaasabad ay dadka reer somaliland ay helaan meel kastay joogaanbaba inay muujiyaan shucuurtooda ay mataqaanaa iyo say uga go-an tahay somaliland jiritaankeeda iyo xornimadoonkeeda. marka waxaan mar kale aan ku hambaliyay dadka reer somaliland meel kastay joogaanbaba munaasabadda 26 waxaan leeyahay fadlan si fiican uga qayb qaadasha oo mahadsantihiin. daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le barnaamijkeenii khaaska ahaa ee idinka imanaya magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa halkaan kusoo gabagabeynay. waana markii ugu horeysay taariikh abid ee xafiis diplomatic mission ay Somaliland ay ku guuleysato in ay magaalada Stockholm wadnaheeda iyada oo runtii daawadayaal safaarado aad u fara badan ay hareeraha naga xigaan. waxaana bilaabi doona barnaamij aad u ballaaran oo isla in arrinkan ah in xafiiska caawa loogu dabaaldegayo oo ka dhacay iyaduna library-ga ama museum-ka ugu weyn waddankan Sweden gaar ahaan magaalada Stockholm. waxaanu idin leenahay inta aynu aragtin noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono waanigoo dalmar ah iyo dhammaan asxaabtayga la qayb qaadatay, Axmed Saki oo dhinaca kamarada inoo qaabilsanaa. waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, iyo Axmed Qorshe iyo Idris oo qolka satellite-ka inoogu diyaar ahaa. sidaa iyo nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ciid wanaagsan sanad guurada 26aad ee qarannimada Somaliland.